kontan iyo kow cunug oo laga soo xulay kaamanka ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana ah aruur aqoon ah ayaa waxaa maanta dhar ciideed gaarsiiyay ardayda jaamacadda Ganaan University. Aruurtan yaryar ee dharka ciideed la gaarsiiyay ayaa maanta waxay ugu faraxeen si aad ah iyaga oo sidoo kalena u mahadceliyay jaamacadda Ganaan University ardaydeedii sida diiran ay ugu shaqeeyeen in ay aruurtana farxadda ay la qaybsadaan. Waxaa ugu horreyntii goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddigii loo xil saaray in ay qaybiyaan dharkan ciideed ee maanta la gaarsiiyay aruurta aqoonta ah. waxaa sidoo kale gebagabadii goobta ka hadlay gudoomiyaha midowga ardayda jaamacadda iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Ganaan University. farxadda la qaybsana walaalnimadaana dhibaataysan oo agoonge inuuna meel raay barnaamij umayn wadne la qaybsay farxadda mise meel raay mudiid walaalka la qaybsay farxadda leero oo aan diyaaraday arday mise maamulka jaamacadda Ganaan iyo arday iska hirinin iyo way fadaanay inuuna la qaybsana walaalnimadaana farxadda ee diyaaran ka faraxsan una geeka inuuna meel raay walku la qaybsana farxadda ciidda una oo ahaan diyaarinay walkooda oo way buwaayo ka farxadoona hoob ilaahay arag. waxaan idinku soo booqanay maanta in maxay ahayd maalinta ciidda insha allah wixii yaroo awoodi karna aan idala ciidno. sharaf ay noo tahay jaamacadda Ganaan ahaan ii ka maamul ahaan insha allah way fiicneed in qof walbo muslim ah walaal ah in la caawiyo, laakiin haddana waxaan ognahay inay tabartu ay iska liidato. soomaalidu waxay dhahdaa mataan mataana gacal isku xambaaray inay tabardeeron iskula kufeen. marka jaamacadda Ganaan insha allah waxay awooddeeda sanadka ay noqotay in kontankan wiili gabar iskagu jirta ee mustaqbalka leh ee dhallinyarada ah ee yaryar ee agoonta ah inay farxadoodu wax ka raadiso ay ka qayb qaadato. maalmaha ugu farxadda badan waa maalmaha ciidda, maalmaha diinteena noo tilmaamayso waa in loo gargaaro kan yar, in loo gargaaro kan dhiban, si kasta ay ahaataba jaamacadda Ganaan University ayaa mar waliba ciid walba la gaaro waxa ay ku dadaashaa in ay u qaybiso caruurta aqoonta dhar ciideed intii ay qaraankeeda ah. tan ayaa qayb ka ah in laga farxiyo caruurta aqoonta isla markaana ay guntiga dheesha isaga dhigana maamulka jaamacadda iyo ardayda jaamacaddaba in ay ku dadaalaan sidii ay ku farxin lahaayeen caruurta aqoonta ee ku jira kaamamka magaalada Baydhabo. maadaama aan ogoodin dhammaan kaamamka in ay soo maraan, haddana waxa ay ku dadaaleen in ay gaarsiiyaan kontan iyo kow caruur aqoona dhar ciideed si ay ula qaybsadaan maalinta foodana ku soo haysa ciidda. guud ahaanba magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga oo looga diyaar garoobayo ciidda foodana ku soo haysa oo ay naga xigaan maalmo qura. xasan cali daawud xasan shalare, tv ga caalamiga star tv, magaalada Baydhabo.